waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta dhammaanba maamulka jaamacadda Golis iyo madaxdii oo halkan isugu yimid oo maaragtay munaasabad qiimo leh ka soo qayb galay iyo saaxiibada jaamacadda Golis oo sugeynay qalin jabintii oo halkan nala jooga waxa weeye Professor Peter Pompeo iyo Jamaal oo isaguna ah saaxiibka jaamacadda Golis muddo la saaxiib ahaa. Waxaa halkan barnaamijka aan ku siinaynaa honorary PhD Professor Peter, sababtuna waxay tahay Peter waa scientist, waa scientist natural science-ka aad ugu takhasusay, khaasatan ciidda iyo dhaqankeeda iyo intay u kala kacdo iyo siday wax uga soo baxayaan. Waxaanu Peter halkan u yimi inuu jaamacadda Golis kala shaqeeyo inay Soomaaliland haddii Ilaahay la qabto ay kaga baxdo abaaraha. Si xaqiiqda ah waa abaarta oo barnaamijyadan maalintii dhaweyd qalinjibinta ka jeedinayay tan way noo harsanayd oo aad umaan magac dhabin, laakiin isagu takhasuskiisu waxa weeye inuu keymo beero, inuu soo dhaweeyo biyaha xagga hoose ku jira, biyo macaan oo la cabo oo biyahaas markay soo dhawaadaan ay yeelato xagga sare qoyaan yar oo deetana qoyaankaasi muddo markuu joogo doogi ka soo baxo, dhirtii waaweyneed ay ka cabto, dhirtii yaryarayd ay si wanaagsan iyaduna u soo baxdo, doogii soo baxo, ay dhaqankeenu isbedelo. Inagu waxaan samaynaynay 2000 sannadood ayaan dhirta jarayn oo reer guura aynu ahayn oo maaragtay dhaqankii 2000 sannadood aynu kasoo gaadhnay awowyaasheen ayaan weli ku soconnaa. Dhaqankaasina inuu isbedelo weeye inaynu inaguna wanaag iyo sharaf aynu u yeelanno ciidda iyo dhulka ayaa wanaagsan. Waxa imika adduunkii kasoo baxday wuxuu ka yimi Peter Namibia, Namibia oo biyaba laga waayayo, hadda gebigoodaba biyaa loo bakhteeya. Marka project buu imika ka wadaa halka la baryayo, waa la baryaya, wadana badan baa baryaya Peter inuu u soo dhaweeyo biyaha. Waayo waxa ka mid ah Namibia, waxaan idhaahdaayay waxay doonayeen inay badda macaaneeyaan oo 2 warshadood oo badda macaaneeya ay sameeyaan, tana uga soo dhawaatay uga jaban. Markaa si dhaqso ah ayuu noqonayaa baritu noqonayaa jaamacadda iyo ballankii uu qaaday inuu qalinjabinta ka soo qayb galo ayuun buu imika u yimid, si dhaqso ahna uu inuugu soo noqonaya. It is a very surprise to be so honored by so lovely people like you guys. And for me, I don't want to walk only with you as a university, as I promised to Professor Saib, I be connected with many universities worldwide. And I be interested to creating in worldwide internships with students exchange, knowledge exchange, engineering, whatever is matter to keep our world safe. And I hope you'll be willing to do the same. Thank you. Thank you very much. No, we are willing, actually. Frankly, we love that opportunity, and we are willing to offer that opportunity to our students for internship in engineering, in medicine, in environmental science, in any field available, in agriculture, in veterinary, anywhere available. Yeah. In herbal, even medicine, we are ready to benefit for our students everywhere in Somaliland, not only Hargeisa campus, Barbara campus, Burco campus, Airgabo campus, Las Anod campus, and Bosaso campus. They will all benefit. Thank you very much indeed.